مان كده حيسو هورن مي جيرين إما كانوا سو وناكسن وناكسن على الحاره او يشد عليه عليه دولكي حتى كو كلا قحين او سو ودن نقدين اوامرت دولتو كسو سارتينا ودبد او هوريا بي كو كتahay ina wax deegaameen cusub oo dambe laga sameyn karin gobolka taasara go'aan adag oo dawladdu ka gaadhay ah koonfurta barco wixii ka dhacay meheen wax weyn sheedaan ba ka adeegay wixii sheedaan ka adeegayna ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahad baan ugu celinaynaa way dhamaatay arladu waa nabad nabad weeye أو يتبان وين إلى سد لحية تبان تدبية تبان تقول أو كحير المجال أم برعك أو فرتي ده يا وفتي أو هجامين يقدومي قبل قبل سابكو أنا أن كم بتكاها أن كرمير كوسو مرهنا بدينا تتكا سدد ولا أكسن أو اشتعل ويسبه اليوبية وان حماني كده حين وان على الحمة تشرين وان بتجلي يوضر نولاشها تعل يا نقطة غني anagoo leeytaalkayagu waa ku soo wacyi gelinay si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen nabadii waa la wada qaatay shuushoo bax baa la yidhi alxamdulilaahi rabbil caalamiin dabeyl caafimaad baa meesha ka dhacday ilaahay ha inoo siiyo agribaanti awaamirta dawladdu ka soo saartayna qodobada ugu horreeya bay kow ka tahay inaan wax deegaameen cusub oo dambe laga samayn karin gobolka taasaana go'aan adag oo dawladdu ka gaadhay ah sababahana waxaa keenay dadku dee kulli waa shacab oo balli qoto ah meel biyo kadii wax samaysta ah maqaaxi ka furta wuxuunbaa dee keena sababaha deegaameynta markaa waxaa go'aan adag bay dawladdu iska taagtay go'aankaasina wuu fulay dadkii reer burcano si wanaagsan bay soo dhaweeyeen dadkii miyiga joogana si wanaagsan bay soo dhaweeyeen waxyaabaha mixnada keenana ka mid bay ahayd dadkuna waa dad walaalo ehela imaan ka dhaxayso horena meey jirin ima kana si wanaagsan wanaagsan oo calo xaalo oo isu duceeyeen ayay dhulkii ay xitaa ku kala qaxeen ugu soo wada noqdeen meheradahoodii u wada furteen shaahoodii u wada cabayaan wax ka dhaxeeyo oo ka muuqda aanad mooda bayn horaba u dhacday ya alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadda iska leh ilaahay waxaynu ka baranay subxaanahu wa tacaala inuu noogu sii siyaadiyo واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها